Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashab sesuatu adalah tidak wajar kepada yang redam. Kalau akhir sedang berkhidmat, bisa bersedia redam. Maka ayat yang ayah berkhidmat, memang berkhidmat sok. Aku sabsan sila lagi suku ini hari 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 bukti suka si wa bukti tentang apa yang kau hati beri. Mereka bukan offset atau perkutut sendiri. Suki ukur berinya sini orang beri orang saya ukur dina uli guna dina anak aku ada dia sih dina asudar lembur jadi atau ibu ti mereka wahai nak tahu mereka in dulu di mesj jutu ras ini esar esir uli dan gundi dan mereka ikan asap takar iyo lidas law tergelar ini esir kita garansi esir lidas icah mana cili dan waskolo ay dan esir basah kilo frisi saya ini esir kalau ti in esir uli dan beri tu esir yang tu zau gawui dan mereka خلوبا يا رسول الله خلوبا سمعت خلوبا يعني إن خلوبا الرعو ضد حاجرة أو سجين خلوبا دي الصوص عليه مركع دار خلوبا دي الصوص عليه أدوه جالس من عند الدولة ده أقل دنتا إن الدولة ده أنا ماشي فدي ده إيه نفسي دنتي وينا هو شيء إنك المغرب يعمل كيس إن هو جلها قريبهم ما دام ماشي كتر الناس الدولة يهيد كتر الناس Hadi adalah kemaklumat itu, pula ni juga boleh dia. Maka hadi ad tahikan asalat, jodoh dengan harta dia ni, ugu isu beauty. Pula hukazan amar kerasa diwi. Adalah hukazan itu isu ada agroku. Maka amar kerasa diwi dia ni, afarko, afartasoko, tahikan ini, mato ajamo, waktu ini mawai. بريتو قبل عوض سبت إيحاد يعني قبل عوضة شروط برسوهاري سبت إيحاد وعرض هاي نخوف بستو وقولي بقبتي ودقل حلالة دي حالي وقولي يسقبتي أما لنا عقبو أما طوص قبو أما حقا تقوصل ودقل قوصل ودقل قوصل معنا وكليني ناس ميسا حاقتال ناس ميسا واحد قف كي حق واي ماشي سا وطوص قدو حق واي ماشي سلامه فسيح دون الإسلام قف معروا إنو حاقه إنه حق مش ومش حق أنت كلين أي تيار والله أرك كرو لا أرك كرو إن مش هذه عبر كذي العبري عبر هذا لوم إنها وعبر كهرة إن لارك درة تيار العبري مرلو سقال بلو كهرة تطوم بلو كهرة أي ريح لي سوق وجبتي والله عبري مرك عبر كي أي الروا إن لارك وأت حق مش سفيا حق وحقش إنك جبتي بعدين أكيد قادو كلين أكيد تو هذا مش كلين كذي هو يسوق إن مش Aduh, bukan sehari nak disetok. Adalah disetok. Yo, giri masih disuruh datuk. Nikasta, beri kita disai. Walau suri mel alamat dah. Alamat dah sendiri lagi awal. Yo, ambil alu elin dalam masih. Lakin alamat dah, wain alamat dah lah. Kesap. Fadlan alamat dah wain lah. Alamat dah dia lagi awal. Warren semua. Mereka wain asal masih cleaning. Wad harla masih. Afford gis. Nikasta bukti. Illa effort gis kiri. Illa dengan mal. سوق المجال وين كار دبي إلا إن هذا يمشي سوق وتي وصرت عمر سنة إن إلا من عن مشي شلموي كل ملاقن وين الحقة إن ماندي فأمانك حتى سنين إن هتسوي دونتا إن إنا كفسان دولد راس يونيسر ولي إسكت اسمها وسويسا وفصحي بسم الله وفصحي مركا سنين تيار بسم الله فصحي أنتي هراء أو ماشي أو أكل يعني على مسند ويدسن ويدسن أيام سنينتي أو ماشي كله بين هيد ماشي هدي هيد كله بين ويدسن كرتا سنينتي لكن قرر وحلو بعدين إن أركان راس يودولد إن أي فيريان تكلم بري هدر Guria der pahala dah, wain guria spesies berdasar. Madama guria kuno kuno kediri kuno ke darah hal sih ya darah tu. Guri ukur bila untuk ke, wah guri kender guria dan guri kender guria dan wah mereka wala garsi mai bil bil gud demiyo si balo garsi mai wah adi guria kali le jojil lah, garsi lah in wala demiyo dia le garsi lah in mukutin wahana magalat. Mereka wahakan lefe guri erku jeri wala garsi mai biya tortu ada kosan orang. Mereka Seninti, Mei, Uduin, DRC, Yo, Malaysia, Yahani, Kabin, Azuduin, Wat Semen kerta, Isma, Madam, Ado, Cleaning Semena, O Mei, So Umurina, All Arkikaro, Trust, Iya, Dulu Dia Ni Cari Begini, So Arkikaran, Mei, Mei, Abis Sesi, Wah, Abis Sesi, Isau, Abis Sesi, Yo, Alamat Dari Arkikaro,
waxaa jira oo la diiday in la dhiso meelo la diiday ayaa jira in la dhiso waa meesha derbiga handicap derbigeeda ka deganaa derbi handicap ka deganaa lama dhisi karaa leh iyo DRC ilaa amar dambe lama dhisi karo UNHCR iyo dawladda inay ka soo gaaraysa maxalla ay ka soo gaarayaan go'aan lama dhisi karo waa arkayseen hay'ad DRC lahay guriyeedii dhagax dhaxsan oo arkayse waa gubtay guriyeedii DRC ay gubteen meesha hore laboratory yahay ahaan jirtay waa laboratory yahay ahaan jirtay waa gubtay marka waxa la dhahay ilaa dawladda iyo UNHCR iyo hay'adahaas meesha iska iska arkayaan oo meesha la fasaxayo wax ganacsi meesha lagu dhisi karo malah qofkii isku dayaa inuu dhiso talaabo sharci ah ay qaadoon talaabo sharci ayaa la qaadoon laakiin waxa darbigaas ka aheen darbigaas lama dhisi karo darbigaas lama dhisi karo wax darbigaas xaq jiro oo ka bilaabato tubada A4 ee wax xaq jiro meesha hadii ay meel fiican ay tahay oo sax ay tahay waa dhisan kartaa darbi ajira DRC ay noqotay ilinka asuul laga galay darbi DRC oo gutay dhinacan lama dhisi karo leh dhinacan lama dhisi karo wado haajati tan koro gubanin oo la taaban dhinacan wadadan oo wadadan oo macalay oo yeey soo mo meesha dugama ku leeyo wadadan oo dugaman axmed isoo gasho oo meeshan suuqan yar oo jaam qaha oo daral warshada barafka warshadan oo jalaatada luqada laga soo baxo oo loo socdo dhinaca keer fanaanka degay iyo luqas wadada iyo luqas ah dadka degan waxa la dhahay lama dhisi karo lama dhisi karo ilaa amar dambe lama dhisi karo marka waxaa loo baahan yahay in la dhisin gudoomiyaha u sheegayna in arintaasi ay tahay arin muhiim ah hadaa hadhisin u dhaha dhisin dawladda ay ku ogtahay inaad ganacsanayso inaad ganacsi u baahan tahay inaad meel wax u baahan tahay ogyahay laakiin dhismihi waa la diiday isniintii ka bilaabato wax dhis doonaan talaadii wixii ka dambeyso waa la arki doonaa meesha la dhisaayo marka balaanna loo sameyn doonaa injineera joogay oo DRC ka imaaday macalin injineer ka imaaday raas dawladda ka imaaday joogay oo taan karo brena been Allah uu joogaa injineerka asaa hagaajin doonaa waxaan marka asaa sheegi doonaa maalintii wax keenay maalintii hagaajin asaa sheegi doonaa marka waxa loo baahan yahay inay amarka hoggaansamaan inaad amarka hoggaansataan hadda taa ganacsade oo ka ganacsiga asaa xarada xootiga dhaxlay waxa loo baahan yahay in aad u hoggaansato amarka ka soo baxay dawladda iyo yeelisaar helo baaj hadda aad u gaasimeen sharciga oo adu qaban doonaa haduu sharci ku soo qabto inaad ku eedeyso malaha marka meeshan oo suuqan oo hadda aan sheegayna mala dhisa ilaa derbigan A4 ka wareegto waxiba ku wareegsan handicap oo gubtay lama dhisaayo waxaan guban ma guban laakiin waxii gubtay dhan lama dhisaayo hadii aad isku dayin inaad dhistaan sharci laga qaadi doono marka asxaabta waxaan u sheegaya in dadka magaalada Radigaxli in arintaasi muhiimta isgaarsiyaan oo ay isu sheegaan dad baa shir soo galay guddi dad baana joogay shirki joogay marka inaad u sheegtiin walaaladeena oo aad warbixinta u faafisiin hadaa nin uu iska baxo iska dhismo iska galo oo la qabto la qaado garanaysiin meesha hadii la geeyo garanaysiin wax ka dhici doono wax ka dhaca garanaysiin marka waxa loo baahan yahay in arinta isgaarsiin oo warbixinta dadweynaha u sheegtiin oo meel kasta aad gaarsiin marka hadaa ku cusubtay channelka faaliha fadlan subscribe sar like gare share gare wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh